Baarista xil hore waxa ay yareysaa faafida cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada waqti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yareysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo unuglaashaha COVID-19. Bismillaah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Arday waa maadadeenii sayniska ahayd galaaska 8-aad oo macalin Cabdiqaadir Xasan Cawaale iyo chapter-keenii 5-aad oo ah Work and Energy. Waxaan ka hadlaynaa shaqada iyo tamarta casharkeena kowaad waxa uu ka koobnaan doonaa Work and Energy ayuu ka koobnaan doonaa. Chapter contentskan waxa weeye waa work and energy. Waxaan isaga dhigaynaa hal cashar ayaan isaga dhigaynaa. Okay, objectives waa maxay objectiveska ama ahdaafta laga rabo barta? Waxa weeye ahdafka koowaad waxa weeye describe the concept of work. Waa inuu bartuhu sharixi karaa conceptiga work. Waa inuu sharixi karaa hawl ama shaqada. Waa inuu sharixi karaa solve calculations relating to work using these equations. Waa inuu xallin karaa ardaygu calculationska la xiriira shaqada isagoo isticmaalaya equationkan. Equationkaasoo ah work waxaa lagu helaa force oo lagu dhuftay distance. Ku xigta waxa weeye saddexaad, explain that work is produced whatever force moves an object through a certain distance. Waxaad sharaxdaa markuu shayga objectiga ah uu ku dhaco force-ga shaygu inta uu wuxuu soconayaa masaafada uu soconayo. Marka waa inaad sharaxaad ka bixisaa sababta uu socdo. Define the concept of energy. Ardaygu waa inuu sidoo kale qeexi karaa energy waxa loola jeedo tamar waxa loola jeedo. Calculate energy using these equations. Waa inuu sharixi karaa, waa inuu xisaabin karaa. Ardaygu bartuhu waa inuu awood u leeyahay inuu xisaabiyo energy isagoo isticmaalaya formulooyinka. Okay, formuladaas marka waxa weeye energy waxa lagu helaa masska oo lagu dhuftay gravity oo lagu dhuftay height-ka. Okay, work waxa inoo ka horeysa. Work waa maxay shaqo? Work is done when the force produces a motion. Work waxaa la qabtay markii force uu soo saaro ama awoodda aynu shay ku bushgareynay ay soo saarto shaygaas inuu dhaqaaqo uu socod sameeyo. Force marka waa maxay? Force is the product of the force and distance through which it acts. Force waxa weeye waa awoodda shaygaas bushgareynaysa sababaysana inuu masaafo uu dhaqaaqo uu meel shaygu ka tago uu aado meel kale ayaa waxa la yiraahdaa force. Work marka waxa weeye waa scalar quantity. Waxa weeye waa leedahayna bar cayiman ayay leedahayna ama waa hawl madaxsin ayay leedahay. Shaqadaas la qabanayo waxay bilaabanaysaa waqti waxayna dhammaanaysaa waqti ayaa loo qorsheeyay inay dhammaato. Halkaan arday waxaynu ku aragnaa sawir ayaynu ku aragnaa shay meel taagnaa ayaynu waxaynu gelinayna baynu awood gelinay waynu riixinay kasoo qaad inay kubad tahay laad ayaa lagu dhuftay qof ayaa laaday shay maxay samaysayna motion ayay samaynaysaa waxay u dhaqaaqaysaa directionka xagga ayay aadaysaa. Socodka ay samaysay ay walaxdaas halkaa kaga tagtay meel bay taagnayd force baa la geliyay walaxdi meeshu waa ka tagtay waxay aaday side kale ayay aaday. Marka inta ay socotay waxa la yiraahdaa masaafada ay socotay waxa la yiraahdaa distance. Sidoo kale waxaan gelinay force ayaan gelinay halkaa. Marka waxa ka soo baxaysa inaynu shaqo qabanay maadaama shaqada lagu heli jiray shaqo waxa lagu helaa force oo lagu dhuftay distance. Okay, waxaan arkaynaa formulada lagu helo work ama shaqada formulada lagu helo ayaan arkaynaa. Work markii la calculate gareynay arday waxa lagu helaa work waxaa lagu helaa force oo lagu dhuftay distance. Waxaa ka soo qaadaa tusaale ahaan inaynu forciga haysano waxaa ka soo qaadaa forcigeena inaynu haysano given ayaa leenay waxa leena siiyay force ayaa leena siiyay forciga leena siiyay marka waa meeqa newton waxa leena siiyay force ah 10 newton ayaa leena siiyay. Forciga 10 newton ah markii leena siiyay ayaa haddana waxa leena siiyay masaafo shaygaas inuu dhaqaaqay dhan 2 mitir.
maadaama aynu niri walk waxa lagu helaa force times distance. Maxaynu sameynaynaa? Waxa laynoo diray shayga calaamad su'aashu inoo saaran tahay oo leena ka rabaa waxa weeye waa walk. Waxaan ognahay walk in lagu helo force and distance. Waxaynu haysanaa forcigu oo ah 10 newton. Sidoo kale waxaynu haysanaa distance-gu oo ah 2 meter ayaynu haysanaa. Waxaan sameynaynaa? Waxaan qaadanaynaa qoranaynaa ardayay formuladeena ahayd force waxa walk waxa lagu helaa force oo lagu dhuftey distance. Force marka waxaan haysanaa force waxaan haysanaa 10 newton ayaan haysanaa arday force waxaan haysanaa 10 newton tan waxaan haysanaa unitka ka tagin waa inuu mar walba unitku uu la socdaa newton oo lagu dhuftey 2 meter maxaa soo baxay markaas 20 ayaa soo baxaysa wax soo baxaysa 20 ayaa soo baxaysa labadooda markii la isku dhufto markii la isku dhufto maxaa soo baxaysa 20 ayaa soo baxaysa unitka marka lagu cabirayo shaqo unitka lagu cabirayo waxa la yiraahdaa joule ayaa la yiraahdaa waxa la yiraahdaa unitka lagu cabirayo waa joule joule ayaa la yiraahdaa waxa loo soo gaabiyaa symbol ahaan J ayaa loo soo gaabiyaa marka waxaan qaadanay waxa la ino diray walk ayaa la ino diray waxaan ognahay walk in lagu helo forcigi oo lagu dhuftey distance-gi forcigi waxaan haysanaa 10 distance-ina waxaan haysanaa masaafadii shayga la riixayna waxaan haysanaa 2 ayaan haysanaa labadaas ayaan isku garaacinaa waxaan isku dhufanaynaa 10kii forcigi ahaa ayaan waxaan ku dhufanaynaa times 2 oo distance-iga markaas waxa ino soo baxaya 20 joule ayaa ino soo baxaysa okay ka soo qaad waxa leena siiyay in leena siiyay force ah shayga force ga la galiyay waxa weeye waa labo waxa la galiyay 2 newton ayaa la galiyay distance ga la kaxeeyayna waxa uu leeyahayna waa 1 meter waxa la ino diray waa walk ayaa la ino diray waxaan ognahay walk in lagu helo walk waxa lagu helaa force oo lagu dhuftey distance forcigi marka maxaan haysanaa 2 newton baan haysanaa 2 newton times 1 meter baan qaadanayna 2 newton ayaan waxa ku dhufanaynaa newton ayaan ku dhufanaynaa 1 meter ayaan ku dhufanaynaa labada markaan isku dhufana maxaa soo baxaya waxa soo baxaysa shaqada la qabtay inay tahay 2 joule shaqada la qabtay waa 2 joule good walk marka waxa lagu helaa force oo lagu dhuftey distance arday unitka walk ama lagu cabira shaqana wax la yiraahdaa joule ayaa la yiraahdaa okay distance igana waxa lagu cabira meter ayaa lagu cabira force igana waxa lagu cabira newton ayaa lagu cabira halkaan wax leena ku waydiyay su'aal ayaa leena ku waydiyay example keenna how much walk is done if force uu yahay 12 newton weeye force uga objective-guna waxa uu dhaqaaqay ama distance-ga uu socday waxa weeye waa 5 waxa sameynaysa sidii oo kale booska force-ga maxaa ku badanaysa 12 waxa dhiganaysa newton booska distance-ga waxa dhiganaysa 5 meter ayaa dhiganaysa ka bacdina maxaa isku garaacaysa 12 kaas iyo waxa isku garaacaysa iyo 5 ayaa isku garaacaysa result-ti waa kaaga soo baxay su'aasha kalena ayaduna waxa weeye if you use a force to lift a bag force dhan 4 newton ayaa waxaad u adeegsatay inaad ku qaadid boorso shaqada la qabtayna waxa weeye waa 20 joule weeye ayada shaqada la qabtay how far do you lift it hadda marka waxa la ino diray waxa la ino diray waxa weeye distance baa la ino diray waxa la ino diray distance waxaynu haysanaa ardayay walk ayaynu haysanaa given ka leena siiyay waxaynu haysanaa walk ayaynu haysanaa walk ta leena siiyay waxa weeye waa 20 joule ayaynu haysanaa oo walk ah waxa kale oo aynu haysanaa force-ina waxaynu haysanaa 40 newton ayaa leena siiyay force-ina waa 40 newton ayaynu haysanaa markaas ayaa waxa la inoo diray distance ayaa la inoo diray shayga hadda calaamad su'aashu inoo saaran tahay waa maxay waa distance solution waan xallinaynaa marka waxaan u raadinaynaa xal ayaan u raadinaynaa
maxaan sameeyneynaa marka markaan xalinayo waxaynu ognahay in lagu helo jiray formuladeena ay hore ay ahayd walk waxa lagu helaa force times distance hadda marka shayga la ino diray waxa weeye waa distance baan raadinaynaa marka waxaan sameeyneynaa substitution formula dhinac walba maxaan u qaybinaynaa dhinac walba waxaan u qaybinaynaa force ayaan u qaybinaynaa halkana waxaan u qaybinaynaa force maxaa isla baxaya f taas iyo f taas ayaa isla baxaya waxa inoo soo baxaysa marka in distance lagu helo walk oo loo qaybiyay force walk oo loo qaybiyay force maxay tahay marka walk maxaynu haysanaa walk waxaynu haysanaa booskeeda inoo dhig walk waxaynu haysanaa halka baa walk leena ku siiyay walk tu waa maxay waa 20 tuun force maxaynu haysanaa waxaynu haysanaa 40 newton labadooda isu qaybi marka labadooda isku qaybi waxaan isla saarayna ever iyo ever ayaan isla saarayna maxaa soo haraya 2 divided by 4 ayaa soo haraya waxaan sameynaynaa marka si simplify garee halkan laba u qaybi halkan laba u qaybi waxa soo haraya 1 divided by waxa soo haraya 1 divided by 2 1 divided by 2 si facilitate si fudud si simple garee 0.5 ayaa soo baxay distance waa maxay 0.5 meter way okay su'aasha saddexaadna iyaduna isla intii oo kale ayaa la marayaa good energy baan ka hadlaynaa energy-gu marka waa maxay energy marka laga hadlayo waxa la yiraahdaa waa tamar waa tamarta awood waxa weeye waa tamarta lagu qabto hawl ayaa waxa la yiraahdaa energy energy is the ability to do work waa awoodi lagu qabanayay shaqada ama hawsha lagu qabanayay energy-gu waxa uu leeyahayna jaha cayiman ayuu leeyahay waxa weeye waa scalar quantity that means waxa uu leeyahayna madaxsin ayuu leeyahay unit-ka lagu cabbiro waxa weeye the unit of waxa weeye unit-kiisu waa joule waxa uu la mid yahayna sida shaqada oo kale work-ta oo kale lagu cabbiro ayuu leeyahay halkii kilo joule and 1 megajoule are the bigger units of energy waxa weeye halkii kilo joule iyo megajoule ka ayaa waxa yihiin units ka ugu waaweyn ee energy gu yeelan karo halkii megajoule waxa uu la mid yahay 1 milyan buu la mid yahay oo halkii megajoule waxa uu la mid yahayna 10 ee ku jibaaran 6 halkii kilo joule waxa uu la mid yahayna 1000 joule ayuu la mid yahay qoraxda marka baan arkaynaa iyadana sun is the primary source energy in our planets planetkan ku noolahay ama koonkan ku noolahay isheeda tamartu waxa weeye waa qoraxda markii laga hadlayo energy arday forms of energy waxaan arkaynaa wajiyada uu leeyahay energy waxaan arkaynaa wajiyada energy ayaan arkaynaa energy wuxuu leeyahay wajiyo kala gedisan ayuu leeyahay waxa kamida chemical energy electrical energy solar energy heat energy iyo kinetic energy chemical energy marka waa maxay chemical energy waxa uu soo saaraa markii la gubo waa falgalada chemicaled kuwaas oo waxay soo saaraan waxay banaanka u soo daayaan carbon dioxide bay banaanka u soo saaraan waxa kamida oo kale markii la gubo baabuurta markay baabuurta ay shidaalkii combustion-ku ku dhaco kale waxa kale oo kamida cuntada aan isticmaalayno oo kale aan ka helayno energy oo kale banaanka waxa soo saarayaan carbon dioxide water iyo energy waxaan ka helaynaa energy oo kale batterigan dhalinaya korontada oo kale ayaa isaguna kamida halkan waxaan ka arkaynaa food cuntadii oo kale markii aan energy ka helayno chemical energy saan u helayno markaan cuntada cunno muxuu helayaa jirkeennu wuxuu helayaa energy waan diidaynaa kabacdina active ku noqonayaa jirkeennu electrical energy-guna waxa weeye waa form kamid ah energy-ga kaas oo waxa uu soo saarayaa koronto ayuu soo saarayaa ama waxa uu soo sabayaa qulqul danabeed sida markii birti feerada ahayd oo kale aan isticmaalayno oo kale maxaan sameynaynaa feeradii waxaan gelinaynaa presadii ka bacdi way kululaanaysaa ay soo saaraysaa electronics-ka ayaa waxa ka soo tagayaan meesha ay ku badnaayeen waxaan iimaanayaan feerada oo ay ku yiriin solar energy-guna waa kaas isaguna solar energy is the energy from the sun waxa weeye waa tamarta laga helayo qoraxda ayaa wax la yiraahdaa solar energy sawirkaas bayna leedahay arday kinetic energy baan arkaynaa kinetic energy soomaali ahaan waxa la yiraahdaa tamar socod
is the energy that moving object waxa weey waa energyga u dhiminaya shayga soconaya halka waxa ino ka muuqda qof ordaya waa ino ka muuqda marka muxuu sameynaya kinetic energy ayuu isticmaalaya heat energy ayaan isagana arkayna heat energy due to the fast moving particle hot object iso kale waa waxay soo saaraan heat energy gu ashiyada kulul way to sala ahaan oo kala thermal energy is transferring from the heat element into the cold water waxa laga soo transfer gareynaya biyo oo kale markaan dabka saarayno oo kale kirliga maxaan sameeyayna biyaan ku shubayna dabkan saarayna dabku wuxuu ka soo tagayaa meeshii buu ka soo transfer gareeyo oo ku badnaa wuxuuna iimaanaya meesha uu ku yar yahay oo ah biyaha qabo waxaan ognahay particle isku inay ka tagaaniin meesha ay ku badayeen aadaana meesha ay ku yariin marka meesha ay ku badan yihiin bay ka soo tagayaaniin waxaan iimaanayaan biyaha qabow oo ay ku yariin kirligaas ayro muuqda kirligan hadda ka hadlaynay kirliga markii hore uu biyaha ku jiray biyo qabow bay ahayd markii aan dab ka saaray ka bacdiina biyuhu way kululaadeen exercise waxa weeye waa qaybta casharkeeni ardayay ugu dambeysay way exercise kan waa inuu arday walba uu ka shaqeeyo horse is dragging a car by using a force 400 oo newton ah ayaa loo isticmaalaa in lagu qaado horsiga ayaa wax lagu talgalay in alaabta qalab baa lagu qaadaya ee forceiga uu isticmaalaya waxa weeye waa 400 oo newton distance-ga la qaadayaana waa 200 oo newton xisaabi shaqada la qabtay uu farasku qabtay shay ayaa la qaaday ee waxaan la qaaday 5 mitir work done by Ali if he used forceiga uu isticmaalana waxa weeye Ali 24 newton what is the force needed to do su'aasha saddexaad waxay ku leedahay waa maxay force what is the force needed waa maxay force loo baahan in la qabto shaqo ah ee 3200 oo shaqo ah in la qabto yaani shaqada inta leeg energy ku baxaya uu yahay 3200 isla mar ahaantaas shayga distance-ga la kaxeynayaana uu yahay loo baahan yahay 40 mitir uu yahay waa maxay marka force ayaa laynoo diray waxaanu haysanaa distance iyo distance waxaanu haysanaa distance iyo work ayaanu haysanaa marka substitution formula ku sameey sidaad ula soo baxdid force ga aad iyo aad baa u mahadsantihiin maalo wanaagsan arday billahi tawfiq baarista xil hore waxa ay yareysaa faafida cudurrada sida duumada iyo covid qaadashada waqti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yareysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo unuglaashaha covid-19